calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka galabnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furda wararka ugu dambeeya waa galabnimada khamiis ah qodobka xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xilibaan mahad salaad oo dhagta dhiiga u daray madaxweyne farmaajo isla markaasina sheegay madaxweyne farmaajo far waaweyn ayaa wax loogu dhigay waa hadii uu fahmayay xilibaanka oo dalab xasaasi ah u diray madaxweyne farmaajo sidoo kale in muddo ah guddigi laga sugayay Puntland iyo Jubaland oo ugu dambeyntii xal saqdi dhahay soo magacaabeen xilibaan mahad salaad oo ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo si weyn u naqdiya madaxweyne farmaajo dowladdiisa ayaa ka hadlay go'aankii wadajirka ahaa ee ka soo baxay Jubaland iyo Puntland oo ku baaqay in mar kale la isugu yimaado shir weyn qaran xilibaan mahad salaad ayaa soo dhaweeyay qabashada go'aankaasi isaga oo ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalo shirkani iyo muddada uu soconayo shirka kulli madaxweynow maragtii lagugu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyay ee ku dhaqso aqbalaada talada lagu soo jeediyay dalka iyo dadkana waqti dambe ha ka luminin ayuu qoraalkiisa ku yiri xilibaan mahad salaad waxa uu qoraalkiisa ku yiri xilibaan mahad salaad taladu waa mar aad garan weydi iyo mar aad gaari weydo madaxweyne farmaajo far waaweyn ayaa xalay wax loogu dhigay magacaabista guddiyada doorashada iyo soo jeedinta shir la isugu yimaado 30 bishaani ee lagu sheegay warmurtiyeedkii Puntland iyo Jubaland waxay bannaanka keentay tala xumida iyo tabaryarida madaxweyne farmaajo waliba si kaloo wax loogu sheego inta la garan waayay ayaa sidii xalay saqdii dhexe waraaqad wiifta ahi loogu dul yeeriyey iyadoo waliba far waaweyn ku qoran sida muuqata madaxweyne farmaajo uma harin fursad aan ahayn in uu kala doorto maalinta shirka la qabanayo iyo muddada uu soconayo Soomaalida waxay ku maamahdaa walaalka mara kufur magtana ka bixi kulli madaxweyne maragtii lagugu fur oo taladii shalay ku seegtay walaalaha ayaa maanta toosiyay ee ku dhaqso aqbalaada talada lagu soo jeediyay dalka iyo dadka waqti dambe ha ka luminin ayuu xilibaan mahad salaad ku yiri madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee iminka talada madaxweyne farmaajo ayay saaran tahay maadaama canaantii beesha caalamka qaarkood ay ka soo baxeen maamul goboleedyada isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa ugu horreyn ku xiray beesha caalamka in labada guddi ay soo magacaabaan kadibna uu ogolaado wax kasto hadda waa la soo magacaabay labadii guddi ee Puntland iyo Jubaland isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa looga fadhiyaa inuu shirkaasi qabto isla markaasina doorasho la wada ogol yahay ee ka dhacda dalka Soomaaliya dhinaca kale maamulka Jubaland iyo Puntland oo ku dhawaaqay guddiga doorashooyinka qaran maamulka Jubaland iyo Puntland ayaa ugu dambeyntii soo magacaabay guddida doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee ku matalaya doorashooyinka ka dhacaya dalka kuwaasi oo muddaba laga sugayay magacaabista labadan guddi oo ka kooban min 8 xubnood ayaa ka mid ahay qodobadii la isku hayay ee doorashooyinka dalka 2020-ka iyada oo dadaal ay sameysay beesha caalamka gaar ahaan wakiilka gaarka ee qaramada midoobiye kadib la qanciyay labadii maamul inkastoo weli qodobo qaar ee doorashada la isku hayo sidoo kale waxaa la filayaa in magacaabista guddiga Jubaland iyo Puntland kadib la isku imaan doono shirkii ugu dambeeyay ee xal loogu raadinayo khilaafka dalka arintan ayaa ah mid sahleysa isku soo dhawaanshaha Jubaland iyo Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn isugu hayay hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka liiska guddiga Jubaland iyo Puntland ayaa kala uga horeyn Jubaland koow سياد محمد مرسل أحمد محمود عمر أحمد عبد النور زمزم فارح أبوكر محمد عثمان قاب إبراهيم آذن إبراهيم أحمد يوسف محمد أبوكر نور عبدي sidoo kale guddiga Puntland ayaa kala ah Cabdikariin Muuse Maxamuud Muuse Cabdulqaadir Ducaale Axmed Cabdi Maxamuud Ceynaasha Yuusuf Xuseen Caydiruus Axmed Faarax Cabdirasaaq Cabdalle Faarax Farxiye Xuseen Maxamuud Canab Xaaji Saleebaan Warsame guddiyadaasi ayaa u madali doona doorashooyinka qaranka Puntland iyo Jubaland dhinaca kale xog cusub oo laga helay baaritaankii lagu hayay dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ila xog ogaalahay oo ka tirsan booliska Soomaaliya isla markaasina ku dhow xarunta dambi baarista CID-da ayaa warbaahinta u dusiyey in warar hordhac ahi laga helay baaritaankii dilkii guddoomiyaha degmada Hodan saraakiisha booliiska ee xiran iyo ciidanka booliiska ee falkaasi loo qabtay ayaa sheegay in gaariga ay ku qaldameen isla markaasina ay raadinayeen gaari qaad wada saraakiisha iyo ciidanka xiran oo mid loo wareystay ayaa qirtay dilka iyo bixinta amarka balse waxay sheegeen laba qodob oo kala ah kow in ay qabeen amar ah in lasoo qabto gaari qaad wada oo Muqdisho ku jira kaas oo baadigoob lagu hayay laba iyo markii la istaajiyey gaariga guddoomiyaha rasaas rideen ciidanka la socday inkastoo qodobkani dood adag weli ka taagan yahay isla markaasina aan loo haynin wax caddayn ahay
baaritaanka kiiska ayaa aad u adag waxaana ku soo jeeda indhaha dawladda oo dhan iyo xubna siyaasiin ah oo ku beel ahay marxuumkii la dilay kuwaasi oo raba in xukunka si cadaalad u dhaco dilka gudoomiyaha degmada hodan ayaa bar madow ku reebay gudaha hay-adda dawladda waxaana kordhay cabsida ay qabaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta dawladda soomaaliya iyo gobolka banaadir baaritaankii kiiska ayaa weli socda waxaana la filayaa in dhowaan laga soo saaro warbixin rasmi ahi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya madaxweyne qoorqoor oo war quus ah siiyey odayaasha beesha ceer isla markaasina sheegay in al-shabaab aysan iska celin karin ayse khatar u tahay in dhuusamareeb ay soo qabsadaan axmed qoorqoor oo qaatin ka taagan awoodda al-shabaab madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa qiray in magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulkiisa ay qarka u saaran tahay inay al-shabaab qabsadaan maamulkiisana uusan awoodin inuu ka difaaco ururkaasi hadalkani qoorqoor waxa uu ka sheegay kulan uu la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada dhuusamareeb qaar ka mid ah odayaashii la kulmay qoorqoor ayaa warbaahinta u sheegay in markii hore ay madaxweynaha ugu tageen dhexdhexaadinta khilaaf iyaga dhexdooda ahi oo salka ku haya qaabka loo qaybsanaya xubnaha golaha deegaanka ee magaalada dhuusamareeb si gaar ahi odayaasha la kulmay qoorqoor ayaa ka soo jeeda beelweynta ceer waxayna isku dayeen in kulankaasi ay ugu faa'iidaystaan ka hadalka ammaanka faraha ka sii baxaya ee deegaanada galmudug gaar ahaan dhuusamareeb oo habeen kasta deegaanada u dhowdhow ay al-shabaab yimaadaan madaxweyne qoorqoor ayaa odayaasha u sheegay inuu la socdo in gobollada hiiraan galgaduud iyo mudug ay soo buux dhaafiyeen al-shabaab balse galmudug aysan haysan ciidan lagu tashan karo oo iska dhicin kara al-shabaab madaxweynaha galmudug ayaa odayaashii u yimid ee dhuusamareeb ka soo jeeday u sheegay in deegaanka ay ka difaacaan al-shabaab maadaama uusan maamulkiisa lahayn ciidan difaaca oo awooddaasi leh intaasi kadib odayaasha oo ka carooday jawaabtii madaxweyne qoorqoor ayaa u sheegay in sanad ka hor markii uu xilka qabtay aysan al-shabaab ceelbuur ka sokaynin balse maanta aysan waxba la ahayn inay qabsadaan dhuusamareeb difaacuna uu yahay mas-uuliyad saaran maamulka odayaasha oo warbaahinta u sheegay in markii halkaasi la kala taagan yahay kulankii lagu kala cararay isla markaasina uu ku sii batay walaaca ay ka qabaan xaaladda ammaan ee deegaanadooda al-shabaab ayaa habeenadii lasoo dhaafay isaga dabal laabtay deegaanka ceeldheere oo wax ka yar 30 kilomitir u jirta dhuusamareeb isla markaasina uu mara laamiga dheer ee xiriiriya guroceel iyo dhuusamareeb iskuna mara gobollada koonfureed bartamaha iyo kuwa waqooyi ee dalka habeenkii hore oo ah habeenkii u dambeeyey ee al-shabaab ay gudaha u galeen ceel dheere waxay ku sugnaayeen saacado badan waxayna bar kontarool oo ciidamo tiro yar ay ka carareen ku aaseen qarax miino kaas oo sababay geerida laba askari oo ka tirsan booliiska deegaanka ceel dheere si kastaba ha ahaatee qoorqoor oo iminka qaatin ka taagan ammaan darrida ka jirta deegaanada uu maamulo isla markaasina dhuusamareeb ayaa qarka u saaran inay al-shabaab qabsadaan ayuu yidhi dhinaca kale guddiga lagu muransan yahay oo si lama filaan ah u beddelay mowqifkoodii doorashada guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo muddo ku adkaysanayay qabashada doorashada aan heshiis lagu ahayn ayaa u muuqda inuu beddelay mowqifkiisii sida ka muuqata qoraal ay xalay soo saareen guddiga oo ku xirnaa madaxtooyada soomaaliya isla markaasina 3 goor ku fashilmay jadwal doorasho oo uu soo saaray ayaa qoraalka ka soo baxay ku caddeeyey inuu ka warsugayo in dhinacyada isku haya doorashada dalka ay marka hore ku heshiiyaan guddigani madaxa bannaan ee hirgelinta doorashooyinka wuxuu mar kasta xeerinayaa wadajirka iyo heshiis dhex mara hoggaanka siyaasadeed ee dalka heerarkiisa kala duwan iyada uu soo dhowaynayo dadaal kasta oo lagu xalinayo arrimaha taagan ee la xiriira doorashada ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay qoraalkani ayaa intaasi ku daray guddiga wuxuu soo jeedinayaa inay lagama maarmaan tahay inay ka dhacdo dalka doorasho si deg deg ahna loo xaliyo isfaham darrada soo jiitantay ee hakisay in doorashadu ku bilaabo bato waqtigii loogu talagalay guddiga lagu muransan yahay ayaa ugu dambeyn sheegay inuu bogaadinayo dadaaladii ugu dambeeyey ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka duubabka dhaqanka iyo bulshada rayidka ahi iyo beesha caalamka ay xalka ugu raadinayaan sidii la isugu fahmi lahaa qabsoomidda doorasho lagu heshiiyey ma cadda sababta keentay isbeddelka mowqifka ee guddiga hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay ugu wacan tahay beesha caalamka oo diiday doorasho hal dhinac ah iyo maamul goboleedyadii ku xirnaa filla soomaaliya ee la rabay inay doorashada bilaabaan oo ka cagajiiday khilaafka ugu weyn ee ka taagan doorashada ayaa salka ku haya guddiga lagu muransan yahay waxayna musharaxiintu ku adkaysanayaan inay ku jiraan xubno laga soo kala xulay nisa iyo shaqaalaha dowladda iyo taageerada madaxweyne farmaajo sidoo kale arrinta gobolka gedo iyo hannaanka doorashada kuraasta baarlamaanka ee gobollada waqooyi ayaa laysku hayaa
si kastaba ha ahaatee guddigii lagu murinsanaay oo in badan fafakanayay isla markaasina sheegayay inay doorasho qabanayaan isla markaasina loo joojin doonin musharaxiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa iminka si weyn u soo dabcay taas ayaa ka dhigan inay baaqi kasoo yeera beesha caalamka ay aqbaleen si kastaba ha ahaatee guddigaani ayaa iminka sheegay in ay ka warsugayaan in dib loo heshiiyo calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid